xiriirka ka dhaxeeya dawladda federaalka ah iyo maamulka ee si qaato ilaa iyo hadda waxaan ku qiimeynaynaa qiimeyn togan waa jirta in xuquuq fara badan oo ahayd sanadka gudihiisa ee dadka reer si qaato ay gaaraan ay weli maqan yihiin waxaan soo diyaar u nahay in aanu xuquuqda dadka kan gola kasta iyo goor kasta aanu baadi doono Soomaalida waxa ku maamahda nin faaslihi haba ma waayo reer SSC waa isku filan yihiin deegaankoodi bay joogan waana isku tashanayaan maalmahan waxa taagan colaado ka aloosan deegaanada aanu deriska nahay iyo deegaanadayada colaadahaas waxa xurinaya rajiimkii markii hore deegaankan dhibaatooyinka ka geystay weli kama daalin dhibaatadii iyo xasuuqii iyo barakicintii qaranka Soomaaliyeed wada jir buu ku guuleysanaya kala jir ku guuleysan kari maayo reer SSC khaatumo waxay go'aansadeen inay qayb ka noqdaan dawladda federaalka ee Soomaaliya muddo sanad ah baa maamulkaas hadeerta uu jiray xiriirka ka dhaxeeya dawladda federaalka ah iyo maamulka SSC khaatumo ilaa iyo hadda waxaan ku qiimeynaynaa qiimeyn togan waa jirta in xuquuq fara badan oo ahayd sanadka gudihiisa ee dadka reer SSC khaatumo ay gaaraan ay weli maqan yihiin waxaan soo diyaar u nahay in aanu xuquuqda dadka kan gola kasta iyo goor kasta aanu baadi doono waxaan rajaynayaa in Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta qaranku ay u dhigaan doonaan sidii xuquuqda dastuuriga ah ee dadkan ay leeyihiin loo wada gaadhi lahaa hadiiba ay dhici weydo in dadka Soomaaliyeed qayb ka mid ah xuquuqdeeda la iska indhatiro Soomaalidu waxa ku maamahdaa nin faaslihi haba ma waayo reer SSC waa isku filan yihiin deegaankoodi bay joogan waana isku tashanayaan waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga maalmahan waxa taagan colaado ka aloosan deegaanada aanu deriska nahay iyo deegaanadayada colaadahaas waxa xurinaya rajiimkii markii hore deegaankan dhibaatooyinka ka geystay weli kama daalin dhibaatadii iyo xasuuqii iyo barakicintii marka ugu horeysa waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan colaadan iyo weerarkan joogtada ah hadday noqoto colaada iyo weerarka xabadda ah hadday noqoto colaada iyo weerarka afka ah hadday noqoto colaada iyo weerarka qaranka Soomaaliyeed lagu waxyeelaynayo intaba anagu kareer SSC khaatumo ahaan 22kii agoos 2023kii waxaan ku baaqnay inaan nabadgelyo diyaar u nahay sidii baan adkaynaynaa waxaan doonaynaa inaanu darasyada kula noolaano nabadgelyo buuxda ciddiisa isku dayda inay majaxaabiso himilada shacabka kan reer SSC khaatumo annagoo isku duuban qaybaha bulshada ciidamada xaq u dirarka ah iyo maamulkooda hoggaaminaya waxaanu diyaar u nahay inaan difaacno jiritaanka iyo himilada dadka reer SSC khaatumo inaan difaacno adkaynta iyo wadajirka midnimada ummadda Soomaaliyeed inaan difaacno qaran Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo loo siman yahay waxaan hubaa in la gaaray xilligii ummadda Soomaaliyeed ay ku fikiri lahayd in laga baxo qafiska lagu jiro oo hawada la wada arki lahaa hadii ilaahay ka dhigo qafiska waxaa lagaga bixi karayaa keliya in bulshada Soomaaliyeed ay u sinaato xuquuqda dastuuriga ah kuwa madaniga ah kuwa siyaasadeed kuwa horumarinta iyo kuwa bulshada ah qafiska lagaga bixi kari maayo in bulshada Soomaaliyeed qayb ay jecleysato inay keligeed hawada aragto inta kalena hawada ay ka maqnaatay qaranka Soomaaliyeed wadajir buu ku guuleysanayaa kala jir ku guuleysan kari maayo waxaan u rajaynayaa dooda maanta halkan lagu hayo ee ku aadan la tashayada dastuurka inay noqon doonto dood mid dhal ah oo si xadaarad iyo habsami u socota loo soo gudbin doono hadii ilaahay ka dhigo waxaan u rajaynayaa guul doodaha kan waxaan u rajaynayaa guul gudeeda dastuurka ee hoggaaminaysa wasaaradda cadaaladu waa inoo furan tahay insha Allah doodihii la tashay internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah